بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل من أكسن داود يال كسر دواد برنامج كيني دبك هذا برنامج كدبك هذا وحان غيبتا كوية جدا أنها دير ربي قدرو حالي مقالة مقدشو مدحتو يدا صوماليا في الله صوماليا وحا كدعى كل وين والله شيء إنه ود حيي مدحوينها جمهورية فدرالك صوماليا مدن محمد عبد الله فرماتشو إيو حلبان نطر الله وش شيء إلا بقول حلبان ayaa ay ka wada hadleen ee ugu badnaa ayaan eegi doonaa sidoo kale gudoomiyihii gudiga doorashooyinka qaranka Marwax Xaliime Yarey oo iyadana la sheegay in ay maanta gelinkii hore ka degtay magaalada Dhuusa Mareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug maxay halkaas u tagtay sidoo kale waxaan eegi doonaa Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayro oo muddo maalmaha uga sii horeeyay halkaas oo ku sii sugnaa Dhuusa Mareeb in uu isaguna maanta tagay magaalada Garoowe si uu uga qayb galo aska allah uu naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo dhawaan ku geeriyooday wadanka Turkiga waxa kale oo aan eegi doonaa madaxweyne farmaajo ma iman doona magaalada Dhuusa Mareeb arrimahaasi oo dhan ayaynu eegi doonaa iyo guud ahaanba siyaasadda karkareysa ee u dhaxaysa aad moodo inay u dhaxayso qaybtii fulinta ee xukuumadda Soomaaliya ama dawladda Soomaaliya xageebay ku kulluga baxsan doonta yaase guusha u hari doona sidee loo kala saf yahay waxaad moodaa in ay barbaraha u shutay marka la fiiriyo aqalkii baarlamaanka ama labadii aqal ee baarlamaanka iyo waliba labadii xafiis ee waaweynaa ee madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii in aad moodo in ay barbar yihiin oo aad loo kala raacsan yahay tusaale in madaxweynihii jamhuuriyadu uu dhinac yahay oo uu ku dhinac yahay gudoomiyihii golaha shacabka geesta kale inuu ra'iisul wasaarihii dhinac yahay oo uu ku dhinac yahay gudoomiyihii aqalka sare ku xigeenada marka loo yimaado in gudoomiye ku xigeenkii aqalka sare uu ku dhinac yahay qaybta ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre halka gudoomiye ku xigeenkii golaha shacabku uu ku dhinac yahay madaxweynaha iyo gruubkiisa labadii ku sii xigeen ee labaad marka loo tagana sidoo kale in ku xigeenkii aqalka sare uu ku dhinac yahay xagga madaxweynaha halka ku xigeenkii golaha shacabku ee labaad uu isaguna ku dhinac yahay dhanka ra'iisul wasaaraha bal arrintaas ayaynu eegi doonaa jaamac soo dhow hakee wax maraya miyaa bantaadu waa way yaab dhaaftay hay hakee wax maraya bal siyaasaddan ka bilaabatay qaybtii horta marka la fiiriyo geed socodka xaaladeed ee dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya way sii kala mirdilaacaysaa dhay iyo dhoob baa loo kala baxaya maxaa dhihi jiray dhoob iyo dhay baa loo kala baxaya soo ma garan laakiin weli si rasmi looma sheegin sidee laakiin ku kala baxday oo adaaba ma aragtay hadda si maartay faahfaahiye madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xalayto waxaa ugu tagay aqalka madaxtooyada ee villa soomaaliya ilaa 108 xildhibaan inta aan ognahay 108 xildhibaan ku dhawaad 65 ka mid waa wasiirro ya lixdan iyo shan waa wasiir ha oo ninka khayraha wasiirada laga hoos baxay ya soo saama muuqata ha wasiirro iyo wasiir ku xigeen iyo wasiir dowlayaal wa Soomaaliga wa maasha markii la tagay waxaa loo gudbiyay ama madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo lagala hadlay oo ay kala hadleen yaani doorashada iyo shirkan waxaan ku idhaahdaayto Dhuusa Mareeb ee loo madlan yahay xildhibaanadu marka isku aragti ma aha xildhibaanada meesha tegay isku aragti ma aha ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan caadi ha ahaado ma aha 108 xildhibaan oo jeebka ugu jira madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo laakiin waa 108 xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ama golaha shacabka soomaaliyeed laakiin hormuudkooda ama hoggaankooda yaa wuxuu maaragtaayto taageersan yahay aragtida madaxweynaha ee doorasho qof iyo cod ah inay dalka ka dhacdo way u tageen xalay markay u tageen waa la wada hadlay waa la isxog wareystay waxaa la yidhi annaga madaxweynow hee waxaanu ansixinay sharcigii doorashooyinka dalka adiguna waa saxiixday meeshana waxbaa lagu karkarinayaa wakaasa deesay waxu jireen buri dee wuxuu yidhi dalka inagu ma lihiin waa la inala leeyahay horta
شروع ذا باهبا كنتي وان صحيحين وكم هاد سنتين أنو وان صحيحنا وانا تعلها نسيت أقول هبانة أقول معقول سن أقول ناكسن إنا يوح كود عن لكن هذا أنا ساسوي تهاي ظروف تما أنت ذلك كتشر تهاي وحيا لبض المساء ما حيس حالته يعني صحيح ما ذي كتشرته على هلا واي جروب مركز يجا كم إذا جروب شخصيات كم إذا حلبا نظه يعني ملح وين وين عطى يسا موقف كذا كؤذن دورشل ها أنا نومي كم كلين ميست واي وكان يا وكان يا وكان يا وح مرة بنا للها adan moqof moqof kaaga ku aadan baarlamaanka ay waxaan jira doorashada dalka Soomaaliya cabe anaga waxaan rabnaa in maxaan ku laa ay to doorashada dib loo dhigo ko in gudiga doorashada ay shaqadooda qabsadaan laba maxaan ku laa ay to marka kadib in loo diyaar garoobo doorasho qof iyo cod anaga saasan rabnaa hay laba sano inaan si joogno laba sano aduguna si joogto laba sano kadibna la qabto doorashada waxba yaani xaalayto la isumaray noor ba fikirkiisu meesha dhiibanay waay anaga sida ay noo muuqato buuxi xilbankaasi ma doonay hadda inaan magaciisa sheego waxaan rabnaa buuxi laba sano doorasho hufan oo cod iyo qof ah inay dhacdo laba sano ka yarna lagu ma qaban karo madaxweynihii dalkana adiga waa marka laba sano lagu gu darawad ha laba sano ayaa ku daray ma taqaana yaani iyaga ku daray أقل كهوسة بارلمان هو بوقت خيال بس كذا دعيان أقل في سرعة ماشة كسرعة أمبا هذا بشرع جن أيليه وان أنصحني ما أها شرع ولي قرار بتاعي إلا أقل كسرعة وأنصحيه صابته أقل كسرعة يا كسرعة يا أقل كهوسة لا ويني معك جواب ما قصد أوكي أبي شر بحال كان أنصحيين شرع جن دورة شد أنصحيين شرع ما نقول يا إلا أقل كسرعة وأنصحيه iyagu marka waxay leeyihiin yani sida gudoomiyaha baarlamaanka uu sheegay mar kala duwan looma baahna buu yiri yani aqalka sare looma baahna sida daraad waxay iska dhaadhiciyeen aqalki sare wax jiraba inuu sanahayn wa aqalka sarana ka awood badan dastuuriyan marka la yiraahdo sharci kasta wuxuu sharcigu wuxuu ka soo bilowdaa aqalka hoose wuxuu soo maraa aqalka sare markaas madaxweynaha uu gudbaa laakiin nooc yar maaragtay ay u maleeynaan maaragtay inay iyagu wax iyo dhanba isku yihiin oo kale dadkuna ay fahmiin yey maaragtay wax u wadaan mugta sharciigan he sharciyada qaarna aqalka sare looga ma baahna qaarna aqalka sare looga baahan yahay oo seen loogu baahneen sharci kasta oo xasaasi ah ama fiican ama sharci kasta oo la arkayo inuu san maaragtay sidii ku haboonayd u sanahayn aqalka sare lama marinayo sababtoo aqalka sare wuu hor istaagay haddii hor istaagana sharci ma noqonayo marka wixii iyaga xaqooda ay ka meel mariyeen ee sharciga doorashada ay ku tilmaameen aqalka sare ilaa uu ka gaaro oo uu ka gudbo ma noqonayo sharci marka baarlamaanka aqalka hoose waxay iska dhaadhicinayaan oo isu sheegayaan iyagu inay saxiixeen oo ay mariyeen kadibna madaxweynuhu saxiixay kadibna uu sidaas sharci ku noqday waxa kale oo ka maqan iyaga oo aan saxiixinba in madaxweynuhu saxiixay oo taasina aan sharci ba ahayn way saa waxa dhan baa isla walaa isla walaa way ayagu shalay baa ansixiyeen madaxweynuhu November wari buu saxiixay hadii hadda su'aalaha la weydiiyo sabab madaxweynuhu saa u saxiixay hadii la laho sharci la soo diyaariyay oo gudi ay soo habeeyeen oo aan labadii aqal marin see madaxweynuhu ku saxiixay hadii waa laba kala sharci yaa waa laba kala sharci waa sharciga doorashooyinka dalka Soomaa muhiimadu waa inta uu shuruucda kan uu saxiixay iyo kan kalaba waa sharciga doorashooyinka dalka habeenkii ay wada taagnaayeen shantoodu labada gudoomiye baarlamaan iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenku habeenkii wada taagnaayeen dadka hoostooda way aan kan nimad marka madaxweynuhu mowqifkiisa aad okay waa buuqeen oo waa meesha buuq baa ka dhacay baarlamaanka xaruntii Villa Soomaaliya boqolkii xildhibaan iyo isaga ha aye rag baa marka jira kooxa oo abaabulan oo isku dayay inay madaxweynaha xitaa maartay sanka ka geliyaan waan maxaan ku dhahday to madaxweyne aad cadeyso mowqifkaaga weena cadeyso doorasho qof iyo cod markii aad ku xiriso saacadan aad warbaahinta la hadasho oo u jawaabtay maxaan ku dhahday to nimankaas yani halkaas jawaab waxa loo sameeyay maamul goboleedada iyo waxa wada hadlay oo shiray iyo khayr hadana khayr iyo ururada bulshada shiray doorasho waqtigeedii aan dhaafin in la qabtaana lagu heshiiyay haa loona dhanyahay waxbana ay iska imaan inta markii jawaab loo diray madaxweyne farmaajo xalay markii maskaxbu isticmaalay iyo aqli waa yargigsan haa waa waxba u duugnaay wixii siiba la soo baxay wiil caadi iska dhiga dalka taladiisa waa layna leeyahay markaan dhuusa mareeb tago ee aan maxaan ku dhahdaa to shirkaas uu sa mareeb aan ka qayb galo wixii ka soo baxayno ku wax qaybsanaynaa
Soomaaliya waa dal soo kabanaya oo ka soo kabanaya burbur iyo dagaalo iyo dhibaatooyinkii muddada dheer soo ragaadiyay. Sidaa daraadeed xilligan inaan innagii horseedno burbur innagoo hoggaankiya oo khalkhal aan maxaan ku dhahdaa ay abuurro oo 10 dowladood laga dhiso Soomaaliya taasi wuxuu yiri ma suuragal ma aha buur. Markaan meesha tagno waxba lagu soo heshiiyo, waxa lagu soo heshiiyo yaan sheegi doonaa buur. Rag baa carag kaga baxay marka. Marka xildhibaanadan ku doodaya maxaan ku idhaahdaa ay ku adkaysanaya doorasho qof iyo cod hal la qabto kama aha maslaxad iyo Soomaalinimo iyo jacayl dowladnimo iyo ilaalin sharci kama aha. Maxay ka tahay? Waxay ka tahay qas iyo arbushaad iyo inay beese helaan. Sababtoo ah nin kale hal la qabto doorasho qof iyo cod dowladdu 10 qof oo qashinka ka xaqaysay Muqdisho gaar ahaan jidkan maxaan ku idhaahdaa ay too ka bilowda maxaan ku idhaahdaa ay too golaha shacabka ka bilowday ama guriga ummada ka bilowday ilaa iyo sii socda in lambar 4 xusiima waa jidka halbowlaha xamar weey waa jidka hadda dawladdu ay isticmaashay weeyaan waa jidka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho hotel weheliya makaal mukarrama in maxaan ku inta u dhaxaysa ilaa dabka areas dadkii wax ka xaqaya waa meelaha amaankoodu ugu adag yahay adu ka bilowba oto ka bilow ilaa iyo hotel weheliya gabdhihi xaqaya waa la qarxiyay waa garan 2018 kii baa 10 goor baa wax ka dhaceen dawladdu awoodeeda intaas ay dhantahay oo tabar ay maanta ku ilaaliso amaanka dad fara badan oo cod dhiibanaya oo weliba cod maxaan ku ilaahdaa inta isdaba istaaga dhiibanaya ma ay laha marka xagee rabaan inay ka dhacdo doorashadu ma waxay rabaan inay ka dhacdo golaha shacabka dhexdiisa oo iyagu isdoortaan waa shaki baa marka iyagii baa ka yaa shakisan waa dad aaminsan inayna soo noqonayn waa dad maxaan ku lahaa aan dan iyo maaragtay muraad kala hayn dowladnimada jiritaankeedu hadii aniga lay waayo dowladnimada hal la waayo weey nimankan Soomaaliga iyo siyaasiyiinta kursigaas cidlada ah ee $3,000 uu bishii ku qaadanayo yaa dalka iyo dadkaba kala qiimo badan soo garan inay marka madaxweynaha ku indhacadeeyaan oo dhahaan hadalow waxa dhahaa doorasho qof iyo cod dalka ka dhacaysa oo taageer gudoomiyuhu warkii uu yiri inay dhahaan ma ka aha Soomaalinimo iyo daacadnimo iyo lillaahi kama aha laakiin madaxweynuhu waa ka khibrad leh waxa uu jaakiray gambar gambar baa ugu fadhiistay warkoodii u dhigaysay wuxuu leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay dawlad iyo dhisme iyo nidaam waan soo kabanaynaa sidana inoogu suurta geli mayso haddii anigana aan dhaho mid kalena uu dhaho mid kalena uu dhaho nin walba meel buu waxba uu sheeganay maalinka dambe kuwan hadda gudoomiyaha goboleedyada sheeganaya ama madaxweynaha maamulada sheeganaya yaa waxay ku dhawaaqay inay madaxweyne caadi yihiin maxaa u diiday mandate-ku hadduu dhamaado marka muhiimadda shirkaasi wuxuu ahaa mid ay xildhibaanadu isku dayeen madaxweynaha inay ku dirqiyaan inuu ka jawaabo shirkadkii ka socday baydha ee meesha ay ahaa dhuusamareeb ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda maamulada ee ay isku waafaqeen si hordhaca in maareeyay dalka laga qabto doorasho xilligeedii ku dhacday aad ayaan mahadsantahay aan eegno dhuusamareeb waxaa maanta gaadhay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka marwa xaliima yar iyadu ti ahayd khudbadeedu waxaan dhagay xasaradaba abuurtay xaliima yar dib mal waa loo soo dhiibay waxaan marka xaliima yar iyadu ma waxay ka qayb galeysaa shirkan dhuusamareeb xaliima yar horta iyada hawlahan siyaasadda hawl u taala ma laakiin waa loo baahan yahay su'aalaha la weydiinayaa shirka markii ay tagto ee shirku uu bilowdo waa waajib waa gudoomiyaha gudiga doorashada qaranka weeyaan waa waajib inay khudbadeeda ka jeeso haa waa inay aragtideeda iyo waxyaabaha u qabsoomay iyo qaabka ay wax ku wadaan waa inay la wadaagto madaxda meesha go'aanka lagu qaadanayo joog haa Soomaali garan marka ay iyadu marka meesha tagto haddana su'aalaha la weydiinay markay aragtideeda dhiibtay iyo aragtida gudiga doorashada hoggaamiyayaasha meesha fadhiya ee kala duwan oo dhan baa mid waliba buug su'aalaha u diyaarsan waxay rabaan qoladan maaragtay maamul goboleedyadu inay godka la ekeysiiyaan iyada oo xataa haddii extension uu dhacayo in uu noqdo mid aysan ku ciil qabin oo aysan maamulin gudiga doorashada sababtoo ah gudiga doorashada waxay uga shakisan yihiin farmaajadii kuma kalsoona cid kalsooni ku qabta meelaha laga warwareegaya meelaha laga warwaa laga leexleexanaya moogtahay laakiin haddii la dhaho doorasho hal la qabto oo gudigaana qaban haddii la yidhaahdo shaqsi aqbalaya ma jiro hal qof oo aqbalahaya ma jiro
sababtoo ah waxay ka aaminsan yihiin oo ku arkaan in guddiga doorashadu uu degan yahay meesha la yiraahdo madaxtooyada Soomaaliya uusan ahayn guddi madax bannaan waxa meesha loo dejiyey iyadoo oo magaalada Muqdisho ahayd ee ballaarnayd ay jirto wasaaradihii oo dhanna ay bannaanka degan yihiin waxa guddiga doorashada madaxtooyada dejiyey timir laf baa ku jirta marka halkaasaa dadku shaki ka qabaan in wax loo soo sheego kolba wixii maaragtay een madaxtooyadu ay u aragto masarix meelka lagama waayo laba qolo kara guri lagama waayo Muqdisho wasaaraduhu waa kala degan yihiin intooda badan Soomaan garan marka halkaas waxaa ku jira tuhun baa ku jira su'aalo badan baa la rabaa in la weydiiyo su'aalo badan marka la weydiiyo kow waxa talaabada ugu horeysa la qaaday haddii lagu heshiiyo extension iyo haddii aan lagu heshiininba talaabada ugu horeysa la qaaday guddiga la kala diro weey sababtoo ah waqtigoodii buu dhamaaday doorasho intaa ka baxsan mar qaban karaan ma qaban karaan haa dee doorasho horta doorashada dadan iyagu ma qabanayaanba sideedaba tuwan iyo qofana kamaba gaadhaan kamaba gaadhaan haa marka maxaa guddiga kharash badanba ugu bixiba haddana laga shakisan yahay wixii marka ay soo wadeen ee ay labada sano iyo saddexda sano soo malmaluuqayeen oo dhan waa ka kacbuu noqon haa ka kacbuu noqon sababtoo ah koox gaara iyo dana gaara iyo dad gaara ayaa waxa ka soo shaqaynayay ee wax loo dhannaa oo loo midaysnaa oo madax bannaanaa mayna ahayn aad baad umahadsantahay si farsamo unbay wax ku socdeen way wixii markii meesha la keenayna waata bugtan dhalisay way madaxda hadda inteedii badnayd uu samareeb waxaa lagu maqan yahay aasaskii kala duwanaa ee iska dambeeyey garowey goormaa laga yaabay in dib loo soo laabto yo horaantoodu waa galabta inay soo noqdaan yaa suuragal ah inay soo noqdaan ilaa galabta iyo caawa inay soo noqdaan horaantooda beri subaxii bay imaanayaan intooda kale haa inta horaantooda hordhocooda inay galabta iyo soo noqdaan bay u dhowdahay oo ay maaragtay siiba hoggaanka galmudug mas-uuliyiinta galmudug way soo horeynayaan haa sababta iyaga waa dadka martida loo yahay mas-uuliyiinta inteeda kalena beri bay degelinka hore yaa la sugayaa inay soo noqdaan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo wuu jeedaa isna hadduuna beri tegin beri dambe u tegaya aad ba umahadsantahay aan soo koobno bal waxaad in yar daawadayaashu ifisaa isku aadkan hadda aan ka soo warramay barnaamijka bilowgiisii ee aad moodo in ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii aan kaa hormaray ee aad moodo ma aha aan kaa dhexgale ee aad moodo ma aha way tahay see loo kala qaybsan yahay marka waxaa loo kala qaybsan yahay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo war weyn loo sheegay war weyn baa loo sheegay war weyn inuu keligii baarlamaan yahay maxamed mursal haa hey maba uu aqoonsana hadda maxamed mursal baarlamaan aqalka sare maba aqoonsanaba hey soomaada garan waxaa loo sheegay inuu keligii baarlamaan yahay marka madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo guddoomiyihii golaha shacabka oo maxaan ku yidhaahdaa ayta warka weyn loo sheegay ma aha keligii war weyn buu wataa wax weyn hadduu qabatana waxa weye wax kalaa ka dhaadhacsan soo maa waa meel waxaa soo raacaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee isla golaha baarlamaanka aqalka hoose halkaa saddex soo maaha guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare afartaas xubnood waa isku dhinac marka laba miisaan leh ama marka waa laba isku xigta iyo mid aqalka kale ka yimid oo kii labaad haa iyo madaxweynihii haa haye intaas waa dhinac dhinacii kale dhinacii kale guddoomiyihii aqalka sare iyo ku-xigeenkiisii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada saddexdaas ra-iisul wasaaraha ku fahmay iyo ra-iisul wasaarihiina waa dhinac marka qolo walba ee sida loo kala saameyn badan yahay baa marka haddaba kuu sheegay haye guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka hoose iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare saddexdaas midkoodna saameyn male igu celi guddoomiyaha baarlamaanka maxamed maxamed mursal jaamac sheekh cabdiraxmaan haa wax saameyna malaha saameyn siyaasadeed haba yaraatee malaha aqalki dhanaa soo maxukum haa laakiin ba dema shaqsi waxaan ka hadlaynaa anigu aqalka kama hadlayno siyaasad ahaan baan ka hadlaynaa haa hadduu bay dhaba taga saameyn siyaasad kuma leh alif iyo batoona kama soo kordhinayo soomaada garan kan markuu joogayna saameyn siyaasadeed kumuuna lahayn oo hadda oo uu u muuqdo bakoorad unbuu shalay un qayliyey oo uu bilaabay maxaan ku yidhahdaa ayto qodobka afartan iyo koowaad baa awood noo siinaya inaan maxaan ku yidhahdaa ayto sidan yeelo in xamar doorashadu ay dhici karto oo ay ammaan tahay oo dadka xamar ay codayn karaan waxa weeyaan shalay buu intaa la soo shirtay haye mursal iyo guddoomiye mursal guddoomiye mursal saameyn siyaasadeed malaha hadda wuxuu la soo bixi doona ma ogi haye guddoomiye muuday
وقدومي كحجينك كوالد بارلمان كه سامين بدن وسياسة سنم ملة قدومي كحجينك أقل كسرنا عنو ما بقى قارنا بقى ولا جميات بقش أي زوجي جواي ما أتعش نيوهوان وحل قاعد وشو وابع اللي يجي ما هين سو أي سو ما هين برش سو وكس أرقد تيسة هي مركة معود هي مركة إياه سامين تذكر عود منك بارلمان كه نبقى وقفر ليه العصام ما هين يوهاي الريدة هي جوار يوهاي الريدة هي في إنجليزي نيجي وترجمة مودي ما كتر عصام تريه تريه عيلا كأمسهم نيجي وترجمة هي عصام ما هين مودي هنا نبي هرماها إيه لكن مودي ما أنت وا دجا ها حد ولا الريحة هي موقتها تذكر ولا الريحة هي تذكر قارب ما الريحة هي مرك أذو حلا لا هي مرك جروب على أي حال مرك لبلا جروب مرك الله يسوف فيريو قفك وقصها ما ينتبضا ومدحوين محمد عبد الله فرماتشو جروب كان جروب A جروب B لكن هلا قبل حلال ووين هذا وحويا وضد محمد إلى هذا السياسة المتدر وحكسه ولا قهيوي وضد كمارت قلقل كبدن ويان يا رجل وزاري ها هي سمعنا جيران ضد كقارب حليه عبد حاشي وروق عدا السياسة هذا ومحمد إلى هذا تهدنا أنت واحد أي ولاق مهيين وشنع هذي لو سكوب قبصه شرعي با هورتا لسكو قبساني هورتا ماش عندها فرهل اسكما قلين دونه شرعي با لغو ولا حد لي شرعي مركي لغو ولا حدنا في اللي سوماليا يتاقير ياشي ذا والقاقر هلي يعني سواتو الشرعي اما حير اما النظام دوران او قدونك بارلمانك اقل كسراء او دوري سببت اللوهر جينك رقلها وكيلة الشعبك محيطها بواب الله الدراي بأسو إن دي بإنت الله يسوقون لغضو وقد الله سعر الله سوطر حان بحيا ما ينهين إلا واحد هو شرع اللي دون يدل يدل دان إن لغو نقو مستقبل كفوق ما أها واح ما رأتي حد تشانس كأنك يوجد بقى ما أها مركة مركة تاس مركة حق الله سوطر قوضب كوالي يقرهيلي سو ماذا قران إن أقل كسر بار حير آن لامرين إن كبا سوقات هدنا سيا شرع يكون نقون كرا لبلا أقل وحا سرية دستور كان مركي لانس يعني ضد بدن با وحبيب اسكو خلدان موقتهي او سكلا يا اركي انان مارت دينعنا هي اما ان مارت كسو هرجيدنو غدوميها بارلمانكا يا اقل كهوسي ايو مدحوينا فرماجي اي انان كسو هرجيدنو يا ضد بدن اركيان ما اها سدا سدا ما اها لبدا اقل دستور كان مركي لانس خينيه وها لوو قوراي سومااليا اني تاهي لبا اقل بارلمان لبا اقل بارلمان اني تاهي سومااليا غران لبا اقل بارلمان مركا وحيالنا دستور كا لغا قادنايا oo kan hadda ku meel gaarka ah wax alaali iyo wixii kan aan ku jirina waxa loo noqonaya dastuurkii lixdankii baa loo noqonaya labada aqal marka dastuurkan waxa awood sareeya labada aqal waxa awood sareeya aqalka sara ya sareeya ha ya awood sareeya aqalkaasi wuxuu matala dawlad goboleedyada sharci kasto oo halkan soo marana aan dhameeyo sharci kasto oo halkan soo marana marka isaga uu ka gudbo yu sharci noqdaa haddii marka labada aqal uu kan hoose sareeyay eeg waxaan arkay gudoomiyaha oo leh sharciyan ana ku xiga maaragtay madaxweynaha aqalkana ku xiga waa khald laakiin markii dastuurkii lixdankii loo noqdo eeg yaa ee uu sa jirin aqalka sare uuna jirin ayuu ku xigaya sida marka sharciyan markii loo noqonayo dastuurkii lixdankii kana sareeyay laakiin dastuurka hadda la qoray ee federalismka ee wali qabyada ah labada aqal aqalkana sareeya labada gudoomiyaha gudoonka baarlamaanka aqalka sare sareeya laakiin wuxuu kan ku xigeen ku noqdaa oo dalka ku sii maamula marka uu maqan yahay madaxweyne farmaajo waa dastuurkii lixdankii baa loo noqonaya oo wax kasta oo dastuurkii lixdan dastuurkan aan ku jirin kii lixdankii baa laga qaadanaya marka gudoomiyuhu awood uuna lahayn buu isasiinaya labada aqal aad baa maasan jaamac ugu ay ugu dambeyn dadka qaar baa waxay leeyihiin marka la feeriyo labadan group ee hadda aad mooda siyaasadda inay isku cirbinayaan waxa macquula hadba ku taliyaha sirdoonka ama sirdoonka iyo nabad sugidu raaco yaa laga yaabaa inay siyaasadda ku guuleystaan maxay tahay saameynta uu yeelan karo taliyaha xilli hore ahaan lahayd ma horta ninku ma aha taliyaha nabad sugid ma aha waa milkiile milkiilaha dawladda milkiilaha dawladda federaalka ee soomaaliya uu weeyey iyo waliba milkiilaha filla soomaaliya way marka saameyntiisu waa ka culus tahay taliyaha ma aha taliyaha fiiri United Nations ka iyo maxaa ahaa nimanka la hejiyay Anson baa uga yeeray iyo beesha caalamka safaaradahooda yaa intay farmaajo iska dhaafeen iyo khayr isaga u yeereen oo 4 saacadood laga hadlay masiirka dalka Soomaaliya marka Fahad Yasiin waxa weey ma aha horta shakhsi caadi ah ha u malaynin taliyana nabad sugid oo caadi ah ma aha
سمبل شو كلامه ما ها ما ها سو ما أقدر محمر كم إيش يالله وحم إيش يالله لبعضن حلي وسامين تا أما أود واستعمال لها نكل إلى فهد ياسين هذا ولا سو قد بي اللي بتشوف حلي جذي هذا وحاله قال يحلي الدور شال له قال سو أقدر حل دوره شو يلا يلا قلعي دلكي وحوق قلعي خلخل سياسيات أما قلعان قل سياسيات بو قلعي أما بلوتيكال كرايسيس واحد اللي يهدو قلعي دلكي مرة هدي بلوتيكال كرايسيس دلكو او قلعان عيد سامين يالان يسمي شرطو وإن اللي هشيو أو لغو هشيو وحكستي أو كينا يا خلافك إن اللي هشيو دستور كان نعبا الله ديجي سو ما نقرأ هشي سياسيات بلوتيكال أغريمنت يلا قلعي أي بياش عالم كنا وحكي فهمي كرتو شعب كسوماليين أي فهمي كران نينك ما أنت آمن سن فيري نينك ما أنت آمن سن أقل كسرة إنه سن شرين وأه قدوميها برمان كأقل كهوسة يا هذا نوع حوله يا دستور كهالوود رغم دور شقف يعلى حلا قبته how can be impossible دتك معها مارتي مسكح لك مشي هنا دتك وحو آمن سن يا هاي فيري أقل سرة إنه سن شرين أو الدستور كي سو أنصحيه وسيدا الشرع كوي هاي هذا وحوي كلية دورة شقف على هلا قبط النور ولا هاي هل كان إنه يسوي مركز دورة شقف طورها هذانا أسباب ما زلنا الجامعة وهي هاي دا والله يلا هل كاسك بيجيني البرنامج كا وينقول هذا يتنى كل ندم واحد من ذكرت جينا سداسي النبادينو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.